علي عبدي قال له خبير كل حال دير أريمها حويانكا وحانو الشيغي إن عن رولك السومالي لان آنو تيرين شمبير دادكا عنا إساقو الشيغي إن لديلي شمبير آن وحبق قلبسان علي أو أريمها سيكا هدلين وحويلي شمبير هدوني دوردن واتوبان كون إيا اللبا بغول بالغو تلماما دوني دوردن با أي تشوغان ماركا آنو شمبيرها إيشا يا أمريكا لبدا أمريكا توقعية تكوفرت يا يوروب يا أفريقيا ده وان سومري مركا أقوم بان ولا هاي شمبيرها دنيا وها كلون ولي بأقوم سيلا هاي شمبيرها أفريقيا أو ربع أفر كنا شمبيرات أو لوكا أفريقيا لقى هلا لوكا سومالي دو دكتو وها لقى هلا إلى سيدات بغل أو شمبيرات أيا لقى هلا وحنا نقول أوران لها تاريخ ده inta dad ahaayay inu jiray shimbira weyn la joogen wax qoran oo dunida taariikhiyan wax dhaw iyo wax fogaa oo la sheegay shimbiro dad weeraray oo wax laayay dad laayay lama hayo marka sheekadan dhulkeena Somaliland hawd barikatimi wallahi waa yaab hadaba hadaan yara taabto in yar shimbiraheena metel shimbirta waa hilibka cunay waxa weyn xurta xurtan la keenay Hargeysa ee meedka hayda la toogtay ayaa horta u weyn oo ilaa 2 mitir iyo nus ah iyana waxa ay noo tartay mooyaan waxba inaga ma dhicso ku daafadeen ay cuntaa marka waxa ku xiga xurta haadkan aynu nidaahno gorgorka ayaa isna ugu xajmi weyn oo hibil hilib cunaa marka 7 nooc baynu lahayn haadka 3 uun baabayn ugu horay 4 way dabar go'een waa su'aal walaas su'aasha hadii ma qashay wax weyn ma waxad leedahay waxaan wax dhacay maaha anigu waxa aan ka baqayaa oo aan iska yar ilaalinaya inaan dadka soo awday eele dad baan naga dhintay haad baa waxna yeelay inaan idhaahdo been baa sheegaysan laakiin culuun ahaan aan aqaano anigu shimbiraha Afrika shimbiraha dhulka Soomaalida degan ee 800 ah shimbir dhan laga laayo xayraamaysa ma jirto oo cara awgeed wax yeelaysa dad shimbir soo sumowday oo meel ku soo sumowday oo sumaysan oo xanaaqsan na anigu qof ahaan ma aqbalayo xuur la keenay Hargeysa oo nin leeyahay iyagoo 12 ayay i weerareen intaan qoryagii qaatay baan tii igu soo beegnayd baan toogtay waan igan degta soo saartay oog baan ka keenay waana xuur dee waa ka oo markaa bulshadii la tusay oo lagu ashqaraaray waa xuurtan ku daafadeena joogtaa kawaankan Hargeysa waa ta ka buuxda iyo halka qashinka lagu daadiyay naasa hablood markaa ninkaasi wuxuu inaga iibiyay in xuuri ay wax yeeshay.